maamulka gobolka Nugaal ayaa waxa uu sheegay in tallaabooyin sharci ah waafaqsan ay ka qaadi doonaan dadka iyagu ku soo celiyay wadada Dr. Jimcaale ee horey loo oran jiray meer aysane inay ku gadaan qaadka isla markaana ay ka sameeyaan meherado lagu qaylo. Horey ayaa maamulku waxa uu amar uga soo saaray wadadaasi isla markaana uu ka mamnuucay in lagu gado qaadka isla markaana lagu cuno qaadka. Wariyaheena Xuseen Yuusuf Axmed Shiine ayaa warkaasi noo diyaariyay. قدوميها قبل كنوغال عبد الله عيسى وأحمد والله اللي بنتلان تيفي أيا شيغين دادكي إسبوعية كهر لغا ممنوعي إن إيقاتك كو إيبيان كنا عنان آقا حرون تردحة إقرامة دميدوبة بنتلان يلاميغا دكتر جمعالي هاي ديبقو صلابتين قوبه لغا ممنوعي قدوميها وحو شيغين دولة دوا إسان كنوغن أواميرتي أي خوري أسو سارتي لكن أي شعبكو إسكود أجبيين أواميرتاس مركز هو أفلي مدو شقين أي كبعدنا أرنتي حقا وصو نغطة وحي وصو نغطة ماها قبلك يقوان كيسي يو هيدا أمنيك وحيس كي بدلي مجران لكن داد كيانا شعب كيانا وانا نهنتي تشعلين انا نبنو تورتان كان او تريني ونغو تريني معنا انا عداد سارنا باوحو كياني داد كي وحما قرطادا اهي اني فهم وايان ماشان اوامير بالغة بحية كتشوغ ويفهم وايان رنتي marka turitaanka loo turayay oo cadaadis xoog leh la saarin ayaa keenay inay ku soo noqdaan oo meeshii dib ugu laabtaan oo lagu qaylo hadda hadda qaad lagu ma qaybiyo runtii oo saxmadi farax badan ma laha laakiin waana lagu gadaa isaga kuraasi wax lagu gadaayo aan kabarro waaweyn oolin waana lagu qaylaa isaga banaanka lagu qaylayo fool xuma ah oo qaab daran oo marka arintaas u saas u dhacday waa dadku iyaga iska furtay dawladda hoose ee garowe ayaa khamiista soo socota gudiga amniga gobolka Nugaal horgeyn doonta warbixin ku saabsan sababta loogu hoggaansami waayay awaamirta dawladda wuxuuna gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdullaahi Ciise oo Axmed uu xusay in dawladdu soo saari doonto awaamir ka adagtii hore oo goobahaas ka dhigaysa aag ka caagan qaadka dadka iyagii weeye waxaanu ku waaninaynaa inay awaamirta u hoggaansamaan waxay iman doontaa oo noqon doontaa waxaan markii hore lagu tala gelin oo sidoo hore ka khasaara uga khasaara badan in la sameeyo walaa waxaan u sheegaynaa inaanay hadda bar yani maartii qaabka dhulkaas u dhisan yahay qaab caasimada loo ogol yahay wadooyinka wajiga loo ogol yahay inaysan ahayn laakiin waxa asxaan loogu sameeyay dadku inay maadaama ay dad danyar yihiin iskaga ceyshaan ilaa iyo waqti laakiin mar hadii awaamirti la jabiyay nidaamkii loo hoggaansamay waayay waxyaabihii dawladdu ka carareysay ay meeshii ka jiraan waxay noqon doontaa inay dawladdu tallaabo qaado ma suurageliso meeshan inay noqoto meel qaad ma suurageliso marka haddii awal waxaa la islahaa dad masaakiin ah oo maartay xoogaa iska danyara wax iskaga sii ceysheen baa lahaa laakiin mar haddii dhibaato ka timid la arkay in faa'iidadeedii khasaareedu badan yahay in go'aan laga qaato laga maarmaan bay noqonaysaa go'aanka laga qaadan doonaa wuxuu noqon doonaa kii hore iyo mid ka sii adag waxaan soo sheegaynaa dadka walaalahaya ah waa la idiin turayaa xishooda awaamiirta dowladdana u hoggaansama aagga xarunta dhexe ee qaramada midoobe ay ku leedahay garowe iyo laamiga Dr. Jimcaale ayay dowladdu ka mamnuucday qaadka iyo meheradaha lagu cuno kadib markii ay ka dhaceen falal ka dhana amniga oo soo noqnoqday Xuseen Yuusuf Axmed Puntland TV garowe